marka gabadha lees waxaan oranayaa niman iyo howlabood iyo haween dunidan waa liiqe ka liigliigatay booska ilaahay laba jirkaygii wuxuu laaban daayo ma jiro liilan soo haray wuxuu laaban daayo ma jiro liilan soo haray lee xadiiqiyaamaan arkiyo laydhi aakhiroe mana laabna bunkii hadduu laacay malagii la xawiyo xanuun jira balaan laanka kaygaajo la xawiyo xanuun jira balaan laanka kaygaajo ladnaantiyo wanaaggii tagee waa fog laaga leexday labadayda dhaayood waxaanan uu ku liishaamay luxus doonayaa iyo wax kale laabta gaaliyaaba lalid iyo rag waa lagu ogaa layl habeen socode lalid iyo rag waa lagu ogaa layl habeen socode wuxuu soo logayo in badan looga jaabiyaaba libaaxiyo abees iyo haddii mowd la kala leexsho lixda saac habeenkii minku libinku gaaday lixda saac habeenkii minku libinku gaaday laqwi iyo xumaan iyo mid aan laaxin garanaynin iyadoo laraysay hurdada laylka soo kiciye isla laabi mayse galay ligu cusiisaaye luqmad hiliba caanaha la lulay labi dhaanankeeda laxla shiilay subagii lood iyo legiyo jir fiican labandhaya loog iyo intay lulata soo saarto isagoo la ciifay ardaa ugu lilaysaaye mana laacda weelka hadday laabto oolashaaye mana laacda weelka hadday laabto oolashaaye kolba leen wuxuu fiiriyo subaga leefaaba waxay qaar labeen yeelatu libi qabuuxshaaye lulmaadiyo markaasuu hurdada labac yidhaahdaaye war laakiinse maantay labeen wayna luumiyeene lixaad lagu adeegtiyo niman lor cuntaa waayin aqalkiisiyo ladan kolku baahi kula luudo laba sano midduu soo qabee lagu lamaaneeyey iyadoo lix geed iyo ka weyn dibi liihin daaqay intay luqunta meermeerisoo luuqalkaana aado labi geeda laalay isbixiyo lama baalanbaala la weytiyo qalfoon lagu larbiyo liilow iyo qulle lugdegiiran leediyo lulumo lalabku weynaatay lukii baala weyn iyo asay luluf u keentaaye isna laadi maaye arbuu layaada daaqaaye laga roona weeyaan ninkii la qaycaleentaaye laga roona weeyaan ninkii la qaycaleentaaye war leeb lagu ugaadhiyo ninkii loodin jiiray qanso isbalaayacdiineed ma gelin ama sallaayaane shibirtaa lalayse xunbuu luuman jiray qaare idinkaa ka sii liito oo cunaya laalayse labadiina qayboodha deer soo labsiiman maaha isagoo la xoox iyo yaqaan lambad goodalkeeda ninkii yidhi latiin baan ku dayan waa lu go'ayaaye likahaaba dhaamiyo inaad midhaha laacdaane kol haddii loodii iyo dadkii laagta loogu foofay mid labaatan joog iyo midkii lixdan ka weynaaday laxbugtaa sideedii haddii loo ligliigay geedka lillaahi adduunyadu inay lulato soo maaha lillaahi adduunyadu inay lulato soo maaha gabigaana saasuu ahaa laba tusaale waxaan idhi hadday rag ninkii miyiga markuu rag si yimaado isagoo socota oo socota ka yimid oo safar ka soo noqday haa markuu yimaado de telefoon iyo wax laga soo hormarin ma jiro habeen badh isagoo socdaan buu imaanayaa mogti saa markaa de xilligan waa maxay iyo maxaa xilligan u timid iyo wax ma jira ee intay halkaa gool u dhigto ardaaga haa ma jiro waxaas intay u dhigto ayay waxay siinaysaa kaydka u xidhna oo dhan bay soo fureysaa caano haa loogu talagalay haa caano hilib waxaa weeyaan soor wax walba
xoolaha ku dujina casharada waxa kamid aha anaa dadka mar dii jiray markii hore aan bartay ugu dowrasay waxaa kamid aha gacanta lagu qasay mogta fiit waa gacanta lagu qasay hilibka xoolaha waxaan ahayn afka ma saaro haddii caan la yidhaahdo caano xoola iyaguna afka ma saaro caanaha hadda lagu galgalay maarta meelaha dukaama yaal caanaha alxaman ee bacda ku alxaman ka soo jeo caanaha lasoo caana alxaman oo meel ku alxaman la leeyahy saa kala soo leysa koo meel lasoo alxamay inaysa waxaa ka jira maalmisane